مناسبتان كان عدى مقال لندن ايا وجيد كيدو وها ميد لغو تاقير يي سيدو كان لغو سو نبين يي مالمها حرية دا دالكا غارا هانا مالين تا اسراعا اي كودة جولاي قيبا هاكال دوان اي جاليد دا سوماليين اي يوكي وكسو قيب غارا غارا هان جاليد لندن ايا وحي نباتو شغين اما اسكو راعين ان مناسبتان اي مهيم او تهاي هور مركا اي ولي با اسراعا اي ودا جركا بلشة دا سوماليين مناسبتا انتا سعوتا ايا هالكاسي وحا قوب جوغ ها مسؤولين كسعودا سفارة دا سوماليا اي ودا كاري غريس كا وحينا سيدو كالي بلشة دا اوغو باقين اين اي اسكرب استاقان سيدو كالانا اي قرب تاقان تهاي سفارة دا ميل والي با اي جوغان مر والي با ديار او تهاي اذيقى كالدوان اي سفارة دا او في ديان بلشة دا guys, Allah barak, you guys look all so nice, mashallah. There's not much I want to talk about, to be honest. I'm actually really grateful I came here today. And I just want to talk about our experience in Somalia. I went to Somalia twice actually, I remember 2017 and 2022. And it was so beautiful there, Allahumma barik. I remember like, oh my God, the people there were so nice. The land as well is just so pretty as well. Like, you know, Somalia, like, they need to clean the land. Like, as Somali people, I feel like we need to build our land. Because Somali people do have, they have so much potentials. So much potentials. I don't want to say too much because I don't know much about Somalia. But wallahi, my experience, those two times I went to Somalia, it was so beautiful that I think it was one of the best holidays I've actually ever been to. Everything there's so nice. Allahumma barik. As I said, I'm really young as well. I can't really say much about Somalia. But Allahumma barik, it's actually really nice there. Another thing I wanted to talk about is as young people that represent Somalia, there's not much to talk about, but I feel like we need to step up and do much for our countries. Like I feel like we're very young today, but in the future, inshallah, we need to change Somalia. And thank you. Inshallah, hada ilahi inno. Marka weena, inshallah, I would like to change Somalia and be one of the people to make Somalia a better country. Inshallah. Safarada an hubo in bulshada ku nool UK ay ku deersatay una malaynayo inay tahay bridge ka isku xiri kara jaaliyada UK iyo dawladda Soomaaliya dadaha cudur waxa weeye oo aan lagu baraarugsanayn oo cadawga umada Soomaaliyeeda waxa weeye waaqad iyo qoray iyo waxa weeye iyo qabiil saddexdaas waxaan doonaynaa caawa inaan isku baraarujino oo aan xoog saarno sababta waxa weeye qoray iyo qaad iyo qabiil dalkii bay la degeen maanta waa maalin hambalya laakiin waxaan bulshada Soomaaliyeed leeyahay waru dalkiini waxa baabiyay oo la daadagay waa saddexdaasi waxaad ka fakartay sidii aa saddexda qoro dagaalamay lahaydeen waxa weeyaan in Soomaali minnimadeeda ka shaqeyso inay isu tanaashuso inay magaranaysa cadawgeeda hal meel uga soo wada jeesato inkaas la inooga baahan yahay walaalayaal minnida la inaga rabaa waxa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo ee aan u hambalyeeyo ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan caalamka guud ahaan waddankan gaar ahaan wadamada kale iyo Soomaaliya waxaan rabaa tahniyadan inaan la qaybsado madaxda dalka like I just feel like we need to step up and do much for our countries like I feel like we're very young today but in the future inshallah we need to change Somalia and thank you inshallah hada ilahi inno marka weena inshallah I would like to change Somalia and be one of the people to make Somalia a better country inshallah Somalia ku dhashay muqdisho ku dhashay aada ugu faraxsanahay inaan halkaan imaado oo soo xusuusta kooda luulyo happy independence day kana ay gabar Soomaali oo maanta ku dhirootay in ay Soomaali waana tii in ay Soomaali ay tusto wali inay Soomaali jirto wali inay wadannimo jirto wali in calankeena uu yahay calan ka babanaayo dunida qaar arintan waxay ugu dhaliyay dad badan oo naga mid ah dhalinyar ayaa jira fikrada leh ka buuxa maanta bulshadeena Soomaalida oo u baahan inay hore u soo istaagaan fikradooda la imaadaan ay tusaan inay ka duwan yihiin dadka kartidoodana ay la wadaagaan oo anagana aan ka faa'iideysano
walaalayaal anoo ku dheeraanin barnaamijkan waxa markale idin leeyahay hambalyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin imaashaha caawa anoo imaadeen oo aadka u quruxda badan ma sha Allah tabaaraka raxmaan aada idinkaga mahadcelinaa waxaan rajaynayaa dadka soomaalida ah oo dhegaysan doona meel kastoo adduunka ay ka joogaan inay ku dhiiradaan inay noqdaan ambassadors la dirsan oo wax dowladdooda iyo dalkooda iyo dadkooda gada safaaraddu waxay mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliyeed 32 sano kadib waa aragteen Central London waxa ka taagan calankii Soomaaliya taasina waxay ku timid effort la geliyay iyo hawl badan oo la geliyay runtii waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda caawa xafladan ka soo qayb gashay Soomaaliyeed ee fanaaniinta leh ee miidiyaha leh ee odayaasha leh ee gabdhaha leh hooyooyinka leh baahda isboortiga leh waxaan leeyahay caawa waxaad samayseen taariikh waxaadna ku dabaaldegteen markii ugu horreysay July 1st ayaad ku ciideen ayaad isugu timaadeen London waxaan rabaa inaan hortiina caawa ka sheego dadaalkaad u jeediin ee runtii safaaraddaasu qabatay farkeliya foorma dhaqdo shaqaalaha safaaradda oo runtii aan u kala harin ayay noqotay maantay dowladda Ingiriisku inay aqoonsatay safaaradda Soomaaliya oo runtii shaqaalaha safaaraddu ay u wada kaceen si safaaraddaas u afur lahaa sodon ilaa sodon kadib haddii aan tilmaamo waxa caawa jooga shaqaalihii oo dhan oon cid ka maqnayn dhinacayga bidix waxaa taagan cabdi muuse oo ah kusul ku-xigeenka horteeda waxaa ka muuqda haashim oo ah secretary waxaa dhinaciisa taagan cabdinaasir oo ah office manager waxaa gadaashaas fadhiya fatma oo ah gabar runtii safaaradda ula shaqaysa si volunteernimo ah barnaamij weyna ka wada safaaradda fadna waxaan leeyahay mahadsanid waxaa dhinaceeda fadhiya immigrationka ninka noo jooga oo la yiraahdo suldaan dhinacan kale waxaa fadhiya walaashay zahro oo la-aanteed aysa safaaraddaas dhaqaaqa lahayn zahrey aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay hawsha wanaagsan oo aad safaaradda ka waddo walaalayaal waxaan leeyahay safaaraddani waa safaaraddiina waxay qabataa shaqo aad iyo aad u fara badan waxaan leeyahay haddaadna xataa u baahnayn inaad baasaboorka qaadataan soo fiiriya imaada arka shaqada si u socota arka safaaraddan waxay idinka ini matashaa idinka ini joogtaa waddanka runtiina waxay tahay meel allaale iyo meeshii caawa dhib ka dhaco oo ilaahay nooma keenay wax dhacaan safaaraddu subaxdii waa loo soo sheegaa kombyuutarkeeda ku jirtaa taasina waxay tahay mid aan jiri jirin dhalinyarada soomaaliyeed ee maantay joogtay UK waxaad ogtihiin dhalinyaro fara badan ee soomaaliyeed inay xabsiyada ku jiraan waxaanina ka codsanayaa caawa oo hortiinaan ka codsanayaa inaad booqataan xabsiyada oo aad tagtaan oo aad u tagtaan dhalinyarada soomaaliyeed ee xabsiyada internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah